السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب ديال سودة واذا مركلة ما انت برنامج كينا وحان فلاقين كوبان كسامين دونا كتاب كاما بو قلو مقعابو لا تحزن همرقون او قري الشيخ السعوديان كايلو مقعابو الشيخ دكتور عائد القرني وابوك آد لوجع ليستي وحانا لقئي بيه وحكبادان 8 مليون او حبا اما نسقو وحانا لغو ترجمي كدواد صدن لغضود دكتور عائد القرني ايا شاقي مرقو او ورمي شبكة العربية ان او بوغان كسوحيكتي او مرجع ايهي صدح بقل او تهراع قريستي سنة اي كو قابطي مدى صدح سنة فكرة دا بوغان وحي كو دلاتي سيدا او شاقي اساقا او حبسي كجرا حبسيقا ايونا كو دح بلابي قريديسا asaga oo dhameystiray markii uu soo baxay waliba wuxuu sheegay in ay xabsiga u yimaadeen laba nin oo ka codsaday in uu qoro buug noocaan ah kulli waxay ahaayeen ganacsato soo saara buugaagta wuxuu sheegay markii uu buuga dhameeyay uu asaga lacag qaatay oo buuga laga gatay wixii intaas ka dambeeyayna ay ganacsatadaasi maalgashatay ay ka faa'iideen buuga waxa uu ka hadlayaa dhinaca murugada leh ee nolosha bini'aadamka isagoo isku dayaya in uu warwarka u beddelo farxad quusashadana u beddelo qanaaco qoraagu wuxuu toos ula hadlayaa akhristaha isagoo adeegsanayo hab sugaaneed fudud oo u janjeera dhanka diinta si cilmiyaysan oo deggan ayuu ula hadlayaa akhristaha wuxuu cuskanayaa qisooyin iyo sheekooyin islaami ah iyo kuwo aan islaami ahaynba gabayo xigmad badan xambaarsan oo nooc walba leh ayaa buugga ku jira gaar ahaan tuducyo dhanka rajogelinta taabanaya waxay sheegaan in uu Saddam Xuseen xabsiga ku heshan jiray buuggan waa buug cajiib ah oo uusan akhristuhu ka daalaynin waa buug ku habboon in uu ku yaallo maktabadda fadhiga ama goobaha aad u badan tahay ee aad ku nasato si aad mar walba isha u mariso.